وحن سوغارني gabagabadii barnaamijkeena caweyska iyo sanadka cusub 2014 ilaahay noo dhigo sanad khair qaba insha Allah een waxaan ku ducaysan doonaa insha Allah inuu ilaahay sanadka sanadkiisa maalinta maalinteeda habeenka habeenkiisa iyo saacada saacadeeda inagoo wadana caafimaad qabna oo nabad qabna inuu nagu simo inuu gaarsiyo een waxaan ku soo xatimi doonaa insha Allah barnaamijka hees uu qaadi doono een Cabdihani Haashi Cabdullaahi Why don't I